السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى وبعد. إلهي سبحانه وتعالى هذا بركة خير بأن الله يديسيه. ما إن شاء الله تعالى وحن كهلا بإذن الله البارح حرنت عصب المبارك هربل قيبتي هذا اللبات ومركا أن كفري مقالة نيروبي قران حافظ الصومالي ذا يكون بدنتها إسلي خاصة 12 إسري حرنتن وحرون مركا قيبك كلا الدوان له قيبتي شيبانكا sidoo kale la qaybtii qaabilaada sidoo kale la qaybtii dawooyinka iyo xafiiski wa xarun an insha Allah ta'ala rajaynay biidni Allah albari in ay walaalada wax badan u qaban doonto talooyin fara badan iyo ma aragtay khayraad badanna ay kala kulmi doonaan sidoo kale xaruntan waxa ay leedahay qayb u khaas ah oo markaa aan ugu talagalnay diridda dawooyinka walaalada jooga dunida dacaladeeda xarunta al-Mubarak Herbal qaybteeda labaad ee Nairobi oo markaa meel ma aragtay walaalada xanuunsanaya la ildaran xanuunada isha iyo sixirka iyo jinka sidoo kale xanuunadan kale ee markaa dhakhaatiirta ah lagu dabiibo waxa ay furan tahay oo la furay oo xarigii aan ka jarnay 15 days ka maanta oo insha Allah ta'ala na maalintii ama maanta waxaan ugu talagalay in aan walaalada ogeysiiyo xafiiskayga rasmiga ah ee markaa aan fadhiyo waxay walaalada badana garan la yihiin ama ay ku wareereen meesha ay igala soo xiriirayaan ama xafiiskayga meesha uu yahay ayay ku jaha wareereen balse maanta waxaan muuqaalkan aan ku cadeynayaa in xafiiskayga uu yahay 12 Street Ibgarawan ground floor dawooyinka ay hayso xarunta al-Mubarak hadaan gudbo waxa kamid ah dawooyinka saameynta daran ku yeelanayo ama badilayaba baabiinaya shayaatiinta jidhka ku jirto sida jinka qaybihiisa kala duwan sixirka iyo noocyadiisa kala duwan iyo isha noocyadeedaba sidoo kale waxa ay haysaa dawooyinkii markaa loogu talagalay dilanka hooyada dilmaysa ama dhabar furanka ama hooyada ay ka hor istaageen shayaatiinta ay sabab u noqdeen in ay awlaada ka manciso sidoo kale xarunta al-Mubarak Herbal kaliya dawooyinka jinka iyo sixirka ma hayse waxay haysaa dawooyinka markaa xanuunadii kala ah loogu talagalay sida dhiigkarka macaanka sonkorta yani cholesterolki nervaha dadka nerveska lagu sheegay ilmaha yarka ee ma aragtay aanan hadlaynin xanuunadaas ay sababeen autism kale leeyahay ayaa asiibay dawooyin ay cudur walbo iyo xanuun walbo infectionada midkiis noocyadiisa kala duwan kan dhiiga ku dhacay kan kaadida ku dhacay yani xanuun walbo markaas dhakhaatiirta ay sheegaan dawadii markaa loogu talagalay al-Mubarak waxa ay leedahay shaybaar lagu baaro xanuunada markaasi dhakhtarna uu fariisto oo baaritaan uu ku sameeyo oo markaa wixii soo baxo ayaa kadib ma aragtay waxa weeye dawooyinka loo qoraa waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala biidni albari inaad ka bogateen oo fahanteen maanta ka dambana aydan ku wareeri doonin xarunta al-Mubarak Herbal sida aad muuqaalka u jeedaanne waxaad arkanaysaan meeshay ku taalo iyo cimaaradii yani dabaqa fooqa ay ku taalo xarunta al-Mubarak qaybtay kaga taalo iyo xaafaday ku taalaba السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وبعد وقد قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. marka dadka waxaan u sheegayaa xaruntan waa xarun aad iyo aad u wanaagsan ee dhirtu quraanka ayaa sheegay sheekhu waa sheekh xaafida oo todobada qira ayuu yaqaanaa ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa fahansiiyay waalidkiisana ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa ku dadaalay ajir xasanaad Allah ka siiyo haddana wuxuu bilaabay inuu u shaqeeyo ummadda waxa xanuunsan oo ma aragtay jin qaba ama sixir qaba ama maxaa la yiraahdaa il ay qofku leeyahay wuxuu istaagay inuu ma aragtay oo quraanka ku akhriyo ee daawooyinka uu siiyo oo ma aragtay qofka muslimka ah waa la kaalmeeyaa kaalmeentaas ku jira waxaan kaloo ku dari lahaa xaruntan xarun yar ma aha waa xarun aad u weyn qalab fara badan baa la geliyay sida ilaahay subhanahu wa ta'ala uu waafajiyana uu aad ugu dadaalay khayr siiyo marka waxa uu u taagan yahay wax kale ma aha in ay muslimiinta ama gabdhaha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ku caafimaad lahaayeen quraanka ilaahay subhanahu wa ta'ala dhirta ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka ku sheegay لأن quraanku waa dawo wuxuu dadka ku aqrina waa quraan marka waxaan leeyahay xaruntan hadda laga furay xaafada Islii gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya anigoo waliba ah ninka ugu registration xagga dawladda guurka iyo nikaaxa iyo waxa la yiraahdaa iyo waxyaalo noocaas oo kala aad baan ugu riyaaqay waxa kale oo meesha ku jira dadka madaxda ah ee waddanka Kenya jooga oo muslimiinta ah ayaa aad ugu riyaaqay quraan akhriska ee Sheekh Durus qaabku ku wado kuwa fara badan baa jiro oo magaalada ka jiro laakiin qaabka ay dadka ugu soo dhaweynayaan oo la hadlayaan waa qaab dadka ugu riyaaqeen marka waxaan leeyahay mujtamaca meel kasta ay joogaan gaar ahaan waxaan kala hadlayaa magaalada Nairobi iyo daafaheeda ayaa magaalada Nairobi ama maaragta Kenya oo dhan xaruntan waa xarun idin deeqda waa xarun aad iyo aad lagu bogsaday oo dadku ay quraanka kugu bogsadeen oo quraanka marka lagu akhriyo dadka maaragta sixirka ku jiro oo maaragta banaanka soo baxayo jinka uu hadlayo marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada xaruntan waa xarun ku taal Islii insha Allah ta'ala aad iyo aad baan ugu riyaaqay muslimiinta meel kasta ay joogaan waan ku soo dhaweynaynaa wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh